بسم الله الرحمن الرحيم ugu horey wa umahad elinya shabakda hوn oserv iyo shقaalheeda guud ahaan a ku bilaab mar ug horey magaعya w محaمeد abuكر زuبeر waa imika ahy أgاasimaha guud ee wasaarada arma dstuurka e jaمhuriyad federaal somalia En kahor intii aan jagadan qabanin waxaan runt soo qabtay jagooyi aarabada o qeybkala duaaqeh doligaligahorwaaaagaasiaaaaa qorey hormarinwasaarada cadaaladao aaa atuura mudhaaakahora waaakasaqeyn jira majaalka waxbarashada ooaaadaa caan ug aha oart hwlaawabaraakaaqeynmudo lix sanadood ah

n uh, waxaan kaloo door weyn ka cayaaray dhinaca civil societyga gaar ahaan waxaan noqday trade unionist qof u ololeeya arrimaha shaqaalaha waxaana uh, presidentka noqday federation of somaly trade unions waa xiriirka da shaqaalaha soomaaliyeed sanadii labada kun iyo saddexio tobankii ilaaiyo labada kun iyo afar iyo tobankii ayaan kasoo noqday halkaasoo aan runtii kaalin weyn ka qaatay arimaha shaqaalaha iyo olleynteedi shari caalami aka qeybgalay oo lagu talagalay aimaaqaalaiyo arimahooda lagu hadlaya waaa qeyb weyn ka qaatay dejinta international labo tanrdxeeraka caalamiga amaashaqaalaa quseeya ee lagu qabtay wadanka uganda iyo ghana iyo arimo kale iyo howlo kale aad aad u fara badan ooaan bulshadaa u ahayay ayaan runtii lagu yaqaanaa rebortka monitoring group wuxuu ahaa rebort runtii sal iraad toona lahayn been abuurah oo aada iyo aad dadka oo dhan ula yaabo oo shaksiyadeeda iyo taariikhdeeda aad iyaad u garana marka ugu horeysay oo aan rebortkaa arkay waxay ugu ahayd mid aad iyo aad io cajiib geliso oo xitaa y geliso shock inkastooo aan aniga ka dabeecad ahaano dhaqan ahaa aada isku hubo hase yeeshee waxay ahayd ribort qufkii arkaay laga yaaba inuu aadaad ugu naxo saameyn runtii aadaad u ballaaran ayay yeelatay dhowr asaab oo ngasaabteeda igu dhow ayaa marka ribortka arke yaabaisdhahayn ninkii dhor saacadood ama dhor daqiiqa ugu dambeysa oo goormuu boosaaso tegay isku qarxiy waxa ahayd waxyaala aadoaa cajiib dadk asaabtweydiinen islamarkii riotk dad badana ariyeen dhowr taleon ayaa isoo dhacay dalka o dibada ah haba ugu badnaaden qoyskygi asaabtedgu dhawd weydiiny maxaa dhacay maxaa roblem ku yahay se kudhacda basaboorkaga in lagusoo daawaco mx monitoring groupk lagu tilmaam inaargagxits ariliyaboolise boosaaso waaa waa anigii idi lahadlayo hada oo nool waxaas uh, waa rebood been abuurah dad qowleysata aomaxaaya dano kale aan lahayn ay e daabaceen ujeedkeedana u ahaa in ay mataqaanayaniga ay nafsadeeda ku baabiiyaan amaba mataqaanay ay e igu galaaftaan muhiimaddan waxay ahayd in la sameeyo character assassination sumcadeeda meeshaas lagu dilo amaba aan dhibaato ugau dhibaatooba maxaaa da, gacan saddexaad

did qaarkood islamarkiiba way beeniyeen wax ka jira male ninka inagaa naqaano dhahayn <muchas> laakiin waxaa sideedaba qalad ah qof taariikh wadankan ku leh sumcaddiisa la garanayo mansabka uu ka jooga bulshada iyo hay-adaha dowliga iyo ku-aan dowliga ee la garanayo in lagu tilmaamo inuu yahay nin argagixiso ah isku qarxiya nin taliya ah maxaalayahda ee boosaaso jooga

oo aaن dabgل sax lagu samaynin oo aan لa analise karaynin marka waxaad modaa warbixintaas inay aad i aad ugu fashilmeen inay xadgudub aadi aa u balaaran ku sameeyeen shasiyadeeda iyo sumcadeed ehelkeegii dhamaana a sharaftood meel ugu dhacen aygu metrcstsumcad dil agu sameeyeen islamarkaasna rotk a smeuugolaar in nafteed ita gashotreedlaga aab itaa inu dhibaatooo amaaan udhinto rebortkaas ay sameeyen awaded wtarnabasugiqor

oo ahayd labada kuniyo saddexio tobankii berigii aan ahaa bresidentga xiriirka uada shaqaalaha soomaaliyeed xilligaas waxaa urur ku jiray nin loo yaqaano cumar faaruuq cusmaan oo ka ahaa xogayaha guud ee xriia uada shaqaalaha soomaaliyeed waxaa jiray eedeen loosoo jeediyey golaha ama congres ay usoo jeediyeen cumar faaruuq oo runtii taabanayay arrimo musuq maasuq ah iyo arrimo isdabamarin ah iyo been abuur aada iya aada oo mataqaana u baaxad weyn taasoo dhaawici karta sharafka iyo jiritaanka xiriirka dha shaqaalaha soomaaliyeed taas ayaa waxay ku timid in mataqaana congres-ka ay fadhiistaan go-aan ay kasoo saaraan cumar faaruuqna suspension lagu sameeyay shaqadii laga joojiyo n uh, ka joojinta shaqada ee arintaas oo aan aniga saxiixay una gudbiyey international community gaar ahaan i l o iyo international trade union confederation ayaa waxay abuurtay inuu bilaabo dagaal dagaalkii ayaa wuxuu ka galay inuu baasaboorkeygii maxaa layirada ku daawaco waaga cusub website-ka loo yaqaana waaga cusub uu igu sheego maxaalyirahda waxyaale qaarkood oo aada iy aad u faolxunaaani ahayn oo kamid ah inaan argagixiso ahay inaan kamid ahay dadka qaarkood ee dilalka qorsheysan ka fuliyay madaxtooyada dhexdeeda oo aan xirin dhow alalahaa lana shaqayn jiray madaxweyne xassan sheekh maxamuud iyo xildhibaan faarax sheekh abdulqaadir iminkana aan kasoo gadooday aan kamid noqday muxuu ahaa kooxda a amniyaadka loo yaqaano e ee fuliya dilalka qorsheysan gaar ahaan ka dhex fuliya madaxtooyada dhexdeeda been abuurkaasi wuxuu ugu dan lahaa keliya inuu igula dagaalo maadaama aan xilka qaadiis ku sameynay isla markaasna aan ku eedeynay inuu howlo musuq maasuqa ku dhaqaaqay taasoo aan runtii ku salaysnayn waafaqsaneyna mabaadiida iyo sharciyada xiriirka oda shaqaalaha soomaaliyeed uu ku dhisan yahay ama uu ku taagan yahay sababtaas ayaa waxay keentay monitoring group-ka in hadan ay si uh, hadana reportkii kale markii aan ku adkaysnay inaan xilka qaadistaasi aan mataqaana y jirtaay tahay mid vaalid ah cumar faaruuqna mar dambe uus kusoo laaban kari ama sheegan kara xiri rshaqaalaha soomaaliyeed ayuu haddana sii damcay inuu dagaalkii sii wado oo dhinaca websyte-ka ah isagoo been abuurka noocaasoo kala ah sii wada wuxuu so si uh, ribortkaasi u gudbiyey monitoring groupka si ay mataqaana isagoo ka faaidaysanaya dhacdadii boosaaso ka dhacday ee laisku qarxiyay taliyaha ciidamada boosaaso qofka isku qarxiyena u yahay qof kale eroo boosaaso ah qabiilkiisana uu yahay nin reerahaas kasoo jeeda ay meesha u dhashay halka aniga iyo ninkaa isku qarxiyaynaan qabiil ahaan iyo qoomiyad ahaan aad iyo aad ukala fognahay deegaan ahaan shaqan isku lahayn ayuu ka faaiideystay arintaasi uu yiri qofka halkaasu qarxiyey waa maxamed abukar zubayr baasaboorkiisana waakan howlaaas ayuu gudbiyey marka monitoring group-ka iyagoo aan si ma taqaana ka fiirsasha la-aana iyagoo aan ka fiirsanin xogtii aadiyaad u falanqeynna ogaanin in xaqiiqo ay tahay xogtan la gudbinaya inay saxtahayo in kale ayay wardhehe kusoo daabaceen mxuuahaa reportkii monitoring group-k eelabada kun iyo afari tobankii ribotkaas so oo ahaa ribot aadi aa ucajiib badan oo dadkiio dhan la yaabeen dad badan ayaa aadaa u cambaariy daa maribotk been ku qora intlagtbalferia nin nool oo la yaqaan ohooshiia wata dadoda ay yaqaanan subcad intaala eg kuleh mah bulshada soomaaliyee dhexdeeda lanayaqaaehadaaeeyomansabimarka taas waxay tahay been aad io aad u cad oo runtii xaqiijinteedaa ee aad iy aad u fududahay waxaa lagu fududeyn karaa si fudud nin lagu sheegay inuu isqarxiyo geeriyooday iyo qofkii lagu sheegay inuu isqarxiyo nool shaqeynaayo oo bulshadai haddana ka tilmaaman waa been runtii ay fududdahay in aad iyo aad looga salgaaro la xaqiijiyo anigu waxaan aad iyo aad u aaminsanahay warbixintaas inay daabaceen isla dadkii markii koowaad bilaabay in ay igu sameeyaan carector assassination markii aan bilaabay ina inaan xilka ka qaadno maxaal yihahda cumar faaruuq cusmaan oo ahaa xogayaha guud ee xilli qora shaqaalaha soomaaliyeed xilligaas ayuu soo bilowday dagaalka da noocaan oo kale ah iyo been abuurka noocaan oo kale no ah no mid taxan aysi aha dhowr jeer ayaa beenabuur noocaasoo kal laga qoray ilaayo ugu dambeyntii wnoocao kal inbadan la garan subad klahabulshada soomaaliyeed dhedeed iy wadanka laftigiisa ayaa soo daabacay inaan ahaa qofki isku ariy mataliya boamrka warbixintaas waxaa xaqiiq ah in laga helay warbixintii hore ooay lagu daabacay waaga cusub oo ka dambeeya cumar auma

And monitoring groupka waxaan marka koowaad dhihi lahaa warbixintaas inay marka koowaad soo cadeeyaan meesha ay ka heleen iyo halka ay kasoo xigteen iyo caddeyn saxa inay bixiyaan baaseboorkeygii oo halkaa ku daabacan iyo qofiarxi in aniga ainasoo cadeeya waxay ku gudbeen ama ay ku xadgudbeen shaqsiyad qof qaali ah qof laga yaqaana iyo qof nool ayay xadgudub aad i aad weyn ku sameeyeen oo ay ku tilmaameen qofiiskqarxiya oo aan noolayn qofkiina yahay qof maanta studioga fadhiya la hadlaya warbixinna gudbinaya wejigiisii la arki kara o maxaaliaadaye nool marka taas ayaan ugu baahanahay inay caddeen kusameeyaan midda labaad monitoring groupka waxaa laga doonayaa kahor intaysan daabicin howl tan waa talo inay iska xaqiijiyaan in reportka ay sameynayaan

midda kale maadaama qof mataqaanaaye oo baledka ama wadankan kuleh sumcad ay ku tilmaamay inuu isqarxiyau dhintay monitoring group waxaa laga doonayaa cadeen ka sokow in ay compensation magdhow ka bixiyaan arintaas qofkii la dila magdhow ayaa laga bixiyaa qofkii character assassination lagu sameeyay magdhow ayaa laga bixiyaa raaligelin sax ah oo la taaban karo sida ay ugu soo daabaceen muxuu ahaa rebordkaas monitoring group-ka adduunkoo dhan loogu qeybiyey magaceygii iyo rebordkaas loo hordhigay security councila loo hordhigay inay sidaasi lamid ah ay u xaqiijiyaan una caddeeyaan warbixintaas inay ahayd warbixin sal iraatoona lahayn inay ahayd qalad sorsiga laga helay ama ila laga hel warbiintaas inahayd ila aan lagu kalsoonan oo qalad ahayd ina oblogiz cad oo publi a biiyaan ina meelaaku daabacenoo daa dib ugu daabacaan security conila ageeyaanhaa warbiintii a daabacnay ee kadhan ahaa maxamed abuukar zuwer inuu ahaa mid been abuurah aysan jerin ninkiina uu noolyahay inaka biiyaan magdhownaa ka bixiya arintaas oo la taaban karo la ogyahay islamarkaasa maaala lagu dhayi karo dhaabacin aadka aad u xumaa ee lagu tilmaami kara dhaawac keliya ma ahay dil lagu tilmaami kara inay magdhow dhab ah oo la taaban kara ka bixiyaan taas ayaan ugu baaqi lahaa una soo jeedinaya monetoring group-ka haddii ay taa sameynin waxaa muuqata inay olokac ahayd waxaan u sameynayaa mxu ahaaye kas ay u sameynayaan wax ay daawacaana ay tahay waxaan ama warbixin aan saliraatoona lahayn lagu dhibaateeyo ummadda islamarkaasina ay ku sababaan ama ay u fududeeyaan dadkaasi ay muxuuahareboodyada kusoo daabacayaan in la taargidgaraysto ama in lagu sameeya falal aadi aad u xun oo ay ka mid tahay xitaa dil nafteyda maanta waxay geliyeen khatar aad i aad u weyn ilaa haddana khatartaas kama bixin oo waan ku jiraa